kulanti wanaagsan oo aan daawo ee meel kasta oo dunida ka joogtaan. Laba toddobaad ka horeeyay ahayd markii halkan aanu ka baahinay muuqaalkii Daa'uud waraysiga loola yeeranayna xaashay. Haddaba tan iyo intii muuqaalkaas aanu baahinay, Daa'uud noloshiisa isbeddel fara badan iyo caqabado hor leh ayaa is xareer socda. Waxaan idinka ballanqaadnay in uu doonayo inuu soo noqdo oo idinla hadlo, hase yeeshee ma aysan suurtagelinin duruufo jira waa dib ka ogaan doontaan awgeed. Caawa waxaan isnakiin dhexbaxaynaa idinka iyo Daa'uud xaashi oo uu ka hadli doono caqabada haysta. Waxaana jeclaynaa idin soo hormariyay bulshada Soomaaliyeeday labadii hameen ee lasoo dhaafay Daa'uud inuu dibadda ku hoyday guri la'aan haysa awgeed. Daa'uud ayaa sheekadiisa nooga dhacaya. Qaybta dambena waxaanu eegi doonaa isbeddelka ku dhashay waxa uu yahay. Inta badan Daa'uud ayaa hadli doona waa isagu codsaday waraysigan laga qaado mar labaad ama sheekadiisa la dhegeysto. Sheekooyinkan waxaan usoo gudbinaa BRIT Somali TV haddaan ahay in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin ay hesho, iska warqabto, dadka dhibaatadu ay haysato xaaladoodana wax lagu ogaado. Waakan Daa'uud soo dhaweyne. Aad aad umahadsan tahay. Waa kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga iyo inaad adigu codsatay inaad bulshada Soomaaliyeed la hadashid. Inta aanan u gelinin Daa'uudow isbeddelkii kugu dhashay tan iyo intii muuqaalkii kan ka horreeyay markaanu baahinay, bal marka hore waxaan rabaa, maxaa sababay inaad hoy la'aan ay kugu dhacdo labadii hameen lasoo dhaafay ee dibadda seexday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliin. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Cabdixaafid, waxaa igu dhacay in Itoobiyaana la deganaa oday xabashii waaweyn oo yacni guri degan. Marka guri waxaan la deganay adiga labadii bilooda lasoo dhaafay, maalin walba baadoo kaa qaadaa, guriga kuleyl waaye, hiid ma lahan, qaboojiye ma lahan waqtigan oo kuleylka aan ku jirno kuleylaha. Yacni dhibaatooyin badan anooba iskaga qabay iyo oo haddana wuxuu nafta noogu keenay inuu raashin ma karsan karti guriga, raashin iga daadiya xataa hilibkii aan xalaalka kasoo gaday. Yacni guriga laba habeen uu iga xirtay, aan shoogaada ka hadlaayay kabacdi. Haddana yacni shalay ma hadaraado, yacni bacdi madowad banaankii soo dhigay. Waa ka soo baxay marka, alxamdulilah. Hadda xagee kuu hooya? Baawrkaga dhexsexda. Waayahay, dadku waxay isweydiin karaan, Daa'uudow, ninkan kolle qolbaad gurigiisa ka deganayd, sidee bay ku dhacday inuu ku yiraahdo gurigii iga bax, maxaa idin dhex maray, ma kiradii baa dhib kugu noqotay bixitaankeeda, isee wax u jira? Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdixaafid, kirada waa igu kirada iguma adkaanin, waa shaqeeyaa lacag, alxamdulilah waa shaqeynayay. Lacag ka badan kirada aan asaga siinayaan shaqeeyaa. Laakiin waxyaaba aad u dhib badan ugu sameeyay waa oday 27 jira, dhala qamra oo dheer u ii keenay, ii fura u leeyahay, cabitaankoo kaleete markuu soo gato ma furi karo. Yacni waa u furi jiray, laakiin habeenkii dambe qamra uu ii keenay, qamradan furmayaan dhaha qamra ma taaba karo. Marka wallaahi marka qamradii maxaa just fur ma taabtaan kuri, diinteena ma ogolo. Marka waa xanaaqay Soomaaliya dhana ila cabi jirta ilaa Itoobiya anagaa adigu ugu qayliyay. Kabacdi marka waxaan ku iri waa ka tegay ilaa adiga 2 weeks weerar ugu hayay, xataa hilib aan kasoo gaday saacidni la yiraa hilib xalaal halkan kule oo yacni qashinku ku daray inuu maqan. Yacni markii dambe
go'aan waxaan ku yiri maca salaam yani marka horeba dhibaan ku qabay dhinaca daahirka iyo nadaafadda iyo musqushi waa nijaaso istaagi kaar inayan xabashida alxamdulilah agartay waxaad iiga warantaa labada hameen ee aad hadal soo dhaaftay goobtaad seexanaysay iyo siday ahayd ilan anugu maanan arkin sawir naga sii ahaa waxaan seexda yani meelaha parkiyada aranu inaad taqaanid af soomaali wax lagu dhahay ma aqaani park meesha oo dadka ay ku qabuusadaan maalinta miyaamo beeraha oo dadka xaafadaha iskugu soo baxaan geeskeeda public yacni publica adiga oo parkin baawurka aan geeskiisa dhigaa habeenkii waa shaqeeyaa habeenkii maalintii aan markaan kasoo baxo baarkigaas aan tagaa haddii gaariga kuleel yahay waa ka degaa geeda aan hoos galaa yacni aan mara dhigta waxaan dhigtaa adig waxaan ku fidsadaa roog yar adiga meeshaasaan yacni seexdaa camal adigu waa iska mararka qaar ey ordaaho eeye ay ku cayaarsiinayana kugu imaanaa waa isnaqaana hadda iguma horeyso aad aad uxumahay waa gartay dabcan baawurkaagaa dhex seexataa marka kale uu baawur kule noqdana dibadda seexataa waxaan ogaan karaa waxaan qiyaasi karaa qof dibadda hurda in kuwa sarqaansan kuwa ciyaal suuqa kuwa dadka madow aan jeclayn waxaasoo dhan inay ku dhibaateeyaan adiga oo aan awoodnahaynin keligaara ah ayay sababi kartaa miskixiyan arrimaha sidee oo loo dhiil garaysaa wallaahi cabdi alxamdulilah calaa kulli xaal waa iskaga waa qadar alla qadar allay ku qabata waa la qaataa waxaa xitaa igu dhacday cabdi rabadaankii anoo habeenkii dhan kusoo jeeday hadda ka hor masaajidka waaga markuu baryo kasoo baxay meel adiga saasoo kalaa seexday aanin cadaana igu korkaajay korkayga waa markaan soo kacay wuu bicaayay wuu cararay askaran ku wucaa yani amana call the range right now ranger should be coming so nega waxaan ku leeyahay meesha adiga waa kasii dhaqaaqa wallaahi alxamdulilaahi waa ula kacay ahayd lakiin waa qadarka ilaahi xaaladaas adoo ku jira ayaa haddana hameenkii shaqaysa tan ramadaankii ahayd lemi correctha hadda xaalka anoo ku jiraan shaqeeyaa alxamdulilaahi habeenkii aan shaqo aadaa marka wallaahi waa iska adag tahay alxamdulilaahi dhinaca qubeyska igu daran dad fara badan arrimahan oo kale markay ku dhacaan ma koob garayn karaan inaad masaajidkii ku xiran tahay haddadaan aad meel masaajida igala hadlaysid khamiiskaagii qabtid ilaahay aadan ilmaansanayn duruuftaas adigoo ku jira ugu ilaahay subxaana watacaala mujiibi dacwaad wey saaxiibayaal daa'uud xaaladiisu sidaas ayay ku sugan tahay haatan laakiin sheekadiisu faanoola furo kama qodna haddii aan u gudbo qodobka kale aan doonayo daa'uud inaan wax ka weydiiyo daa'uud waa garanay arrintaas waxaa kaloo jirta arrin kale oo ku saabsan kiiskaagii waxaad samaysay maadaama sharciga aad wax ka baratay dib ayaad u furtay go'aamadii maxkamaddu ay gaadhay qaar ka mid a lawyerkiina maxkamaddiina waxay ku jiidan tahay inay ballankii doodaada lagu dhegeysan lahaa lagu furo waxaan kaloo ogahay in ay dhibaatada kale oo halkaa ka taagan ay tahay xataa haddii doodaas la furo oo kiiskaagii dib loo furo in loo baahanayo dhaqaale markaas maxkamaddii aad ku dabartid habeenkii baad shaqaysaa guri la-aan baa ku haysa waxaa kusoo gala way yaryihiin waa iska qiyaasi karnaa noloshaadii aa ku dabaraysaa meeqa ayay maxkamaddu dhaqaale u baahan tahay bal isleedahay looyaradaadu haddii maxkamadda dib loo furo number guudna si dadku u fahmaan xaaladdu siday u adag tahay wallaahi my brother
door lawyer u tagay hadda ka hor marka reopenka case-ka aan ku ana ku sameeyay door lawyer aan la fadhiistay kiigu yaani America wax oo qiimo ku qoran yahay ma jirto price waxa waaye anywhere between halkan ila halkaas intee wax ku raadinaysay dhahan dadka marka walaanki ilaaha rabbi subhanahu wa ta'ala iga sarray ki lawyer ka u tago xawri $15,000 down payment up front $15,000 sano iyo adiga hal sano ka hor ahayd marka aan adiga iska waa isurta galweysataas laakiin I wish ina heli lahay inaan haystay inaan heli lahaa lacagtaas maxaa yeelay waxaan ahay browse waxaa la yiraa qofka keligiis isrebresti garaynayo maxkamadana haddaada barcode lahayn license ina isma yacni you're not well respect ixtiraam ma lihid marka waa wacaa mar kasta maxkamadda waxay doonayaan motion aan file gareeya yacni xaakimka by law inuu kuu soo jawaabo 90 days waaye 90 days ka kabacdi he has to give like reasonable excuse ma isiinayo markaan waco iima soo jawaabayo marka secretarygiisa ay qabato telefoonka ha we gano kiiska rolling ku sameynaa jawaaba lagu soo diraa weligoodna iima soo diraan maxkamadan lugteeda ku tegay clerkiga albaabka joogo oo ka shaqeeyo waa la ii diiday qof oo loo assign gareeya kiis kula maahan qof kale ma geli karto yacni aduu shan bilood ka hor marka waxaan file gareeya judicial discipline judicial committee disciplinarian waxaan ka file gareeyay complaint oo judge-ka eed kasoo horjeedo maxaa yeelay sharcigu uu jabinaa waxay isleeyihiin ilmo adeer yacni dadka wax edbiyo oo committee-ga guddigaas oo xaakimiinta edbiyo camal marka wax iga soo jawaaba ma leh marka waxaan ku sameeyaa labadii biloodba yacni warqadan u diraa motionan file gareeya yacni oo remind oo halka I'm here camal yacni oo aan recordka gelinaayo hadhow tiedii loo baahdo lacala inuusan dhihi karin ninkaan uu dhuuntay marka micnihiisu waxaa waaye inuu kiiska dismiis ka dhigo markuu hadal iga waayo oo dhaho abandon ninkan waa dhuuntay marka si haddana relief ima siinaayo waxaan ka baryaa hearing aniga yacni between me and the prosecutor so prosecutorka maxaa la yiraahdaa hadduu isiiyo kulligood waxaa waaye yacni waa gaashaanbuur waaye prosecutorka xaakimka yacni public defenderka state-ka wada shaqeeyaan hal xafiisa lacagta ka qaataan marka haddii aniga uu hearing isiiyo micnihii kiiskayga 95% dismiss wa he has no choice but inuu dismiss gareeyo xaakimka marka wuxuu xaq waxaan u leeyahay markaas in oo la isiiyo maxaa la yiraahdaa wrongful conviction yacni compensation maxaa la dhahaye ha compensation miyaa la yiraa af soomaali diyo maal lahaa ma aqaan magdhow ha marka taasuu diidan yahay xaakimka nin ruux muslina aan ahay ruux immigranti ruux madow marka wuxuu diidan yahay meesha waa lasixindadaa laakiin laa taqnidu biraxmat illaahi sano iyo siyaadaba saas iskaga keyta wareejinaya marka ilaah maalinkeeni doono yow min alayaam muhiimad intee la-eg bay leedahay rajo inaad ka qabtid oo aadan rajo dhigin mar raba duruuf kastoo ku haysata ama dad kaloo daawanaya haysata
inay ilaahayna ku tiirsadaan sharcigii iyo nidaamkii jirana ay la jaan qaadaan muhiimad intee la eg bay leedahay aysan kuusan cabdi ma fahmin yani si kale u dhe yani xoogaa af soomaaliga dhumino waxaad tidhi laa taqnaduu min raxmati illaahi raxmada ilaahayna laga quusanin muhiimada intee la eg bay leedahay raxmada ilaahayna laga quusanin nidaamkii iyo systemkii iyo baadi goobkan dhaqaalahana in laga shaqeeyo si markaas lagu ixtiraamo lagaaga haybaysto waa sa hadalka u dhigtay cabdi waxaan ballogadabasay wallaahi ciyaalkii af soomaaligii hadda xoogaa ma aragtay aan perfect ku ahaa jiraya si kale iweydii bal dhinac kale igu dhig say another word okay waxaan noo macnaysaa laa taqnaduu min raxmatillahi maxaa ka wadaa waxaan ka wadaa laa taqniduu biraxmatillahi cabdi waxaan ka wadaa inaba waxaan ka wadaa maalin unbaa heli doonaa insha allah lawyer maxaa yeelay kama quusanayo kiiskaygana maxaa la yidhaahdaa yacni xaakimka wuu ogyahay in shalay beenbeen laygu xiray teeda kale qof oo maskixiyan u jiran inaan ahay on the other hand maxaa la yidhaahdaa xaakimka wuxuu gacanta ku hayaa asaa yacni wuxuu gacanta ku hayaa in aan ahay qof isdilay hadda ka hor oo lagu helay cudurka maskaxda marka qofka marka cudurka maskaxda lagu helo markuu ku dhaco mental disorder maxaa la yidhaahdaa markii lagu helo oo dembi la jaaj gareeyo haddii doctor soo cadeeyo inuu maskaxiyan u jiranaa kiiskiisa jaarjigii kasoo horjeeda waa la drop garaynaa maxaa yeelay ma xerilaaliyaha gobolka ama prosecutorka ma proof garay karo kiiska jaarjiga uu ku jaaj garay maxaa yeelay jaarjiga has requires in two different element yacni cabdixaafid inaa dembi gashay inaa dembiga aa gashane ogaal adoo maxaa la yidhaha saaxiha saaximaa la dhahay maskaxdaada joogta aa gashay marka they cannot unless they proof ilaa ay labadaas elementi ay criteria ay mid garayaan yacni discharge cannot stand alone hadday one ay proof garayaan kan kale way yacni ay proof garay waayaan kiis male jaarjigaas wuu dhacaa maxaa yeelay for example ama mathalan cabdixaafid waa ku daqray hadda haddaan ku daqro sharciyaa ka yaala halkaan oo laisoo xiro nimankaas oo district attorney-ga prosecutor xeerilaaliyo gobol hadba kaa u taqaano waa inuu ijaaj garayo laakiin waa markuu ijaaj garaynaayo waa inuu proof garay karo yacni in aad two different element mid waxaa la yidhaahdaa actus ria waa law language ingiriis ma ahan adiga latin waa actus ria which is like actual inaan ku daqray oo physical ku daqray waa inuu kataa proof garayaa tan kalena mansuria alira mentally inaa stable aan ahay markaan ku dilaayey oo aan predetermination aan sameeyey yacni aan ka baaraan degay markii aan aniga ku jaaj garaynaayey inaan maxaa la yidhaahdaa oo aan blangrey ahead of time inaan waqti hore inaan baxo inaan maanta ku weeraro inaan midi qaato inaan garuun qaato kugu dhufto inaan maxaa la yidhaahdaa aan yacni adiga weerar qorshaysan waa mentally marka maskaxdaada qof inta gasho
ogaa kartaa waxa ku jira malahan. So dakto haakimka marka taas u rool gareeyo siyo. Laakiin lawyer marka leedahay waxa ka hor imaa karto in waxa ugu hor imaa karta in oo dul yani doktor ku geeyay oo haakimku wuxuu ku qasbay inuu doktor ku soo cadeeyo mentally ina maxaa la dhahay at fiobed mansuria marka aniga mentally yani law maker ka color oo colorado statute oo criminal ka charge gareeyay maxaa la yiraahdaa ayaa require gareeyneysa hadaan sokor qabtid ee qoftisho diya malahan haddaad maskax leedahay haddaad maxay la qofkii ahayd ma tihid sokortaada ay dhacdo ama ay kacdo marka diinta islaamka waxaan u maleynaa qofka qof dila yani waa in la soo hubiyo inuu maskaxiyan u jiro yahay waa gartay marka hadii aynu eegno arintan xanuunka dhimirka aad ka hadlaysid dabcan anugu xog badan kamaan lahayno adiga hadda ii sheegaya maskixiyan xaaladaada caafimaad kula sheekeysanaya qof caadiya oo normala ayaa tahay xanuun maskaxda ka haya miyaa hadda jiro mise waa wixii horeo dhacay weeye cause haddii xanuun maskaxda ka haya uu jiro way adkaanaysaa in muuqaalkan oo kale la sii daayo maxaa yeele waa adiga leh maaragtay xanuun baa jira marka ma wax horaa jiraya mise waa wax lagugu eedeeyey mise waa wax laga soo gudbay ani dadkii ninkii naagta caruurta igu haystay ayaa dowladda yani igu soo eedeeyay iyagoo waqtigaas u malaynaya sida dhulkaa joogtiina yurubta haddii qofka lagu soo eedeeyo maskaxiyan cudurka maskaxda in uusan mas-uul ka noqon karin caruurtaana haysan karin laakiin america let me finish laakiin america waxay leedahay parental right xaq u leeyahay waaridka different waayo marka micnaheeda waxay tahay haddii cudurka maskaxda uu kugu dhaco america bish waa lagu daaweynaa ayaana lagu treatment soo maray haddii lagu daaweeyana kabacdii doktorkii uu soo cadeeyay haddii daawadeeda lagu siiyo waa ka raysane yani adig flashback wax soona noqonaya way iska jiraan laakiin beri hadduu xitaa kugu dhacay cudurka yani it doesn't matter waa dembi yani dembi laguma charge garay karo dad badanaa kiiskooda dismiss looga dhigaa taas waa ku fahmay so hadda waxaan kaa fahmay you fit and well there's no mental issues okay haddii arrintaa ka gudubno wax kaloo jira daawado caqabadaha ku haystood iyo iga warantay aadna doonaysay bulshada inaad la wadaagto wax ka mid a shaqadan hadda aad haysan mid ka fiican markasta oo aad damacdi inaad raadsatid oo qalinka iyo warqadda ay isbuul saartid caqabo ka hor taalla oo calool xumo kugu dhalisa ayaa jira waa maxay caqabadaas walaa cabdixaafid taas waxay tahay adii markaan shaqo aadoo kale yeah the mental illness disorder is there maxaa la yiraahdaa markaan shaqo aadoo kale aan shaqo abalgaray tago anoo haysanin yacni sharci haysanin oo haysta work permit hal sano warqad ah sharcigii waa la kansalay marka markaan shaqo abalgaray tago kaleete sida mid aada kahor ka shaqay jiray oo iskool ahayd oo kaleete oo dowladda loo shaqaynaa lacag fiican leh waxaa igu dhaca applicationka ama codsiga ama arji arono soomaali waxaha markaa buuxinayso waxaa sameynaya waxaa ku qoran weligaa ma lagu soo xiray yacni adiga have you ever been convicted a felon yacni markasta iga hor imaato adiga buugii qalinka saana iska kor saaraa mararka qaar waxaan arkaa anoo laamiga taagas gooran ka baxa meesha ma aqaan marka waxay igu dhalisaa xoogoo depressionmarka criminal recordka ayaa kuu jiidaya shaqo fiican inaad codsatid qofkaas waa inaad tigaraysid oo haa ama maya tiraahdid haddaad haa tiraahdid shaqadii baad waayeysaa haddaad maya tiraahdid been baad sheegtay markaa shaqadii xataa lagu siiyay dib baa laga soo ogaanayaa haddana shaqadii baa lagaa finishaya
ما بلغو قادنا هاي مركو هرا ايضان background check وحل يرا لغو سوا سمينين مركا قرو إجارة تغو قلق وحالو ويدينا أفرتن دورنا بحيني أو application RGV لعق أديقة أو في أفصال مالم حالو لها أديقة ها RGV أديقة application في أو لغو سوا بارا أديقة marka tiktid marka background check lagu soo sameeyna background check as marka in waxa lagu sameeyna waa la qaada background check as lagu soo ogaana yaani in lagu soo xiray hadda ka hor in dambi lagu helay en waxa adii ahayd min awal wala aakhir marka en hatta ku soo jawaabi maayo qaar kood kuma dhahayaan saasi saasa ahayd shaqo kale oo soo wacayna iska baxaa lagu leeyahay marka adiga markii oo ah codsiga buuxiso xataa lagu soo wacmay way and Daa'uud yaa lo hadaan san Brit Somali TV Daa'uud oo codsigan nala wadaagay doonayay inuu wada la hadlo naga codsadayna muqaalka marka la baahino ayaa nala jooga caqabado haysta ayuu ka hadlayaa laakiin shafiq kale oo qurux badan ayaa soo socota haddii ilaahay ilaadaan jecelnayna idin la wadaagno isbeddel ku dhashay Daa'uud tan iyo intii aanu baahinay muuqaalkiisii hore ayaan dhawaan idin la wadaagi doonaa balse intaa ka hor Daa'uud su-aasha aan ku weydiinay waxaan rabaa inaadan u arkinin personal inaadan u arkinin walaalkay waa tahay wax xumaana kuma qaba laakiin sometimes shaqadayda ayaa igu khasbaysa inaan sidaa su-aalaha dadku weydiiyo هداي واحد تري mental health جو واحد يقول إيه ليه وأنا ها أنا وما نقبلين هدنا واحد تري the mental health is there مركا to protect you أذيعا and your and حال هذا إزجاج إيه شرف هذا حرب أنا وقاعد أم حنون mental health يو كهيا حد يجرا سوى واحد لو إيه ذي ولا قصور لافي هنا إيه كلا حد يسار بقى in simple terms please محاكوة أحلى جو إيه ذي الصدف and هداي مركان كويدي أرنت كساب سر mental health هو حتى أنا mental health ما قبلين وحلي هو إيدي بهذا نينك يا ناكتي بيجو إيدي وتر شو ما ها so هذا أدو هذا مرة هو حتى mental health is there مركان form كله اللي مركا I got little bit distracted confused مركا أدو هذا من وضع ما ضغط تصدق كم وقت يا هاي واي ان شاء الله باقي قد بينا ما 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 استاب رايت دور عبد عبد حافظ I have to be clarified that please do ها يعني وحا اسكو قلدن ان اني وقت قال احري عبد حافظ تو ان باك ان داي 2014 ان لبدان قفود عروتيدا كدنبيساي او قادتي ايا سوشيال سيرفيس كو حي كوسو ايغو سو ايديين نين كان مسكحياً وجريح. فيديو قرأ كده وقت واحد سستا. قرآن كيدنا وهايا. ما نقول صادرة. Yes وارك. إن مركا وجدد هذا واحد هاد سئل المها أنا يقول صار نقول. ما أجين أيها ما يعني فهم سنين إن الحق لا يحي واردني ما أو mental illness كان ليجي سوداء ويكره. مركا أيها حماني كهاد يو تحت جل تيمبو. محكم قرارات سوشيال كايجي حاكمين ما هن محكمة يدعوا كفران وحيراهن نين كان ووالي هي عدد كان ناس وشيجين مركم يعنيه حاكمه وحكو قصبتا mental evaluation تيمين mental evaluation كحاكم كأمر كيس لما دي ذكر حكنا وبردي حول قصب تكلم سو بارو دولة حفيز كي دكتور كي اللي يدري ما تجرني يعني مسكحنا العذر كم حسكحنا ما قبوا مركا أساك بعد سعدي ينقبوا أنا جانا واكد قال معي وحان في حسناي الم هذا هوين دت كان شيك محايا الكاب وحا سي لاير كا يعني ريبورت كود أقري وقت جاس مركا يعني دبن قرابنا هاي أو يوروب تجوا إلى تلينا وقت جاس قبل عبتو هاي ترى ملك تجوكتو إيه ويرهين ها أقولان إيه ها أقولان دكتور كأيغا يوروب تيقان مركا
موالني كله يعني هدوك يلا موالن تهمية لبسو سان أديك أدفايس إسي مركا نينكا وحود هاي PTSD وحلي يرا بوسي Traumatic Stress Disorder نينكا وقبت إيو هالي مركا تاس وحي نقطي إيو Major Depression وحلي يرا هدو إيو Panic and Attack إيو Anxiety adiga hol pan wax badan oo adiga wuxuu ugu soo sheegay oo dhiraahdo mental disorder laakiin waxa hal sano liga daweynayay oo therapy aaday daawo li iskaniniga qaadi jiray ilaa hadda waa waqta xaalii raada waa ka soo qaada adiga yaani markii aan helaxdo waqta amal hurdado kale ee yaani flashback oo hadda markaan تاريخ ده عن واحد يقول له عيسو أحسوس تام يال كانوا كانت لبعت هذه آه داس واي مركا أنا جب وليجوها لي حتى كهر لكن ولي جدا ويا وح هذه إبروتكت جريني سيدنا مجران أو كملي هي يعني أنا وح يقول له عينه ما بقرن أي يعني وحن دريما ريليف يعني ناو after والله I let it go محلي راح ندريما يعني you feel good yeah thank you I feel good والله وما سبتي حبتي إله ما أشكره إيو يا دي عربنا أنا feel good كاس theme كاس and keep قرينو and كسابسن feel good كاس وحد عضي أو كمل هذي الجدوين كاربتينا برشلونة صومالي ولا هذا الشيء مقالك هذا ما كان باهني واحد عادي ومرت صوماليات شفته كلام ضله إني كود عيسي مركز جوجان إنه إلى هين دبعتان كادو القاضة قلب جاجو وصبو أياد عادي أنا تعرف إسبدل بيك وقصة ما يسي and إسبدل كاس on your own terms and words no check سويا والله عبدي الحمد لله رب العالمين أني جا ما بقولين بق وكبعدي أرت إلى مركز كوبان ما هذا سكله كبعدينا محمد عليه الصلاة والسلام دبديت أدمكو ما هذا علينا يا يو ذاتك محلي رعدا مسلمين الصوماليات ودنيا ملوب كتجوكتا والله أنا واحد يقول عي وحوين إلى ما حين لكن إن وحوين أيهين يعني دتك درينكيس أيان كاركي مركا إكو عبرين آد نوحي إقعاو انتي يعني وقرسو ويحي كوكو دعو وقرس جري ومركا دعادة دتك بني آدن دت آن كالرني أذي لباتن سنة كهر ودت آن كالرني أصحاب محالي راهدا دوني دي أوردن oo aan lahayn qabiil Soomaali muslimnimo kisku Soomaali oo dhan ayaa ducadooda ka arkay commentiga maxaal yiraahdaa adiga dadkaas adban marka waxaan u ogaaday inay dad ku nool yihiin adduunyada wali maxaal yiraa care about the life or care about the others dad oo dad weli dadka qof dad ku daneynay inay jiraan dad ku rabo inay jiraan yaani I felt like I was a lesser yaani inaan ahay qof inaan qof dhameyn inaan jirin yaani mararka qaar shiyaadiinta ay ula taliyaan inaan qof ahayn inaan istilo inaan maxaa adduunkan ka joogta maxaa yaani نلاش عكوجرتو وحاكفي عن نلاش يعني nobody likes you in this world so you shouldn't be here so والله قف كجعل أدونك مجوكتو مركا أديك شيء عدين تاس وحن كمان قلعت كارت بدنا مركا قارع وكسوع وكسوع نقطة يعني إلهه يكسوع ليا مركو عذر كام سكحة لغوشيغان شيادين واي
and sida ani fahmi yani I could be wrong in mahali yiraada laakin dad ka sympathy go marka arkay oo dad ka iga naxay arkay waxaan dareemay dad inaan leeyahay inaan leeyahay dad wanaagsan Soomaali inay ku jiraan halaha yar xun maahane adiga inta kale dad maanta common ka markaad akhriday dadka Soomaaliyeed oo hooyo leh oo aabba leh oo dhalinyaro leh oo wiil leh oo gabar leh waxyaalihii ku taabtay ku tusay inay walaalaha ku jecel yihiin uliya diirkeed maxaa ka mid ahaad ka xusuustay ducada aad iyo aad dad waxaa jira wallaahi yacni aniga iga oysiiyey oo ma ihi dad waxaa jira igu yacni wallaahi naxariis ku dambaysa maanta dunida ku nool yacni kuwa ducaynaya ducaday ducooyen ay ii soo ducooyeen aad ayaan yacni u dareemay inaan yacni aan relief ku helay maxaa yeelay inuu ilaahay aqbalay aaminay maxaa yeelay aaminaada aada iigu yaraa jirtay yacni waxaan dareemay inaan yacni society-ga weli dad idanaynaa ka buuxaan majority dadka ugu badan yacni adiga hal iyo labo maxaa la yiraahdaa iska ma sheegi laakiin alxamdulilah waxaan dareemay dad oo wanaag raadinaayo kuwa ducaynaayo sida maama aamino gabadha joogta hooyada dad isoo wacay dadaan kala dhunnay dad oo yacni ila talinaayo dad ila strongya tahay waa adag tahay alxamdulilaahi yacni dad oo inspiration yacni oo lift me up kor ii qaadaayo dad oo i dhiiri gelinaa dad oo naxariis sympathy leh oo weli yacni Daa'uud waa adadag tahay gadaalha fiirinin Daa'uud yacni ha waxyaabahaasa adiga igu badnaa aan aad uga mahadceliya dadka waxaad ii sheegtay waxyaalahaas markaad aragtay in ay qalbigaaga deganaansho aa ka heshay ducadiina la aqbalay aad aamintay muhiimada intee le-eg bay leedahay ilaahay maadaama mujiibu dacwaad uu yahay samiicu ducaa uu yahay addoommadiisa uu dhegeysanayo intaas oo kuna qof oo soomaaliya oo brit somali t v kaa daawatay ay kuu ducaysay oon horey ku arkinin walaaltinimadooda sharaftooda karaamadooda ducadooda markaad aragtay muhiimada intee le-eg bay leedahay ilaahayna in xarajiisa la haysto lana aamino ilaahay subxaana watacaala mujiibu dacwaad inuu yahay muhiimada intee le-eg bay leedahay islaada wallaahi niyahow aad waxaa mahad u sugnaatay ilaahay kabacdii dadkaas walaalaha ah iyo adiga iyo intii alxamdulilaahi mudan ina sida muhiimaday leedahay adiga yacni is a moment isamoman maxaa la yiraahda cabdi hal marku soo celi su-aashaas waa gartay waxaan ka hadlaynay muhiimadda ay leedahay ducada awooddeeda ilaahay in lagu tiirsanaado walaalaha ku duceeyeen ducadooda ilaahay inuu aqbalo in la aamino muhiimadda ay leedahay waan ka hadlay micnihii haddii qof walaala ku xoogaa maanta waxaa waay don't worry I'm not functioning properly today wallahi yani I'm not functioning properly in laba habeen banaanka seexanayay xaaladiisa ilaahay ogyahay marka aada ugu mahadcelinaa kolley kor iyo hoos dadka ducaynaayo dad oo waxaan ka hela meesha dad oo waalidiin weligay arkin oo eedooyinkay adeeraday abtiyaalo yacni oo dunida ku kala nool oo aan xataa weligeen is arkin kolley magacayga markay maqleen isoo raadiyey oo isbaranay aada ugu xumaaday maama aamino yacni islaamta hooyada oo
agtaada joogto waa isoo wacday dadkan adiga soo wacayn UKN aamin cabdi khaliif aad iyo aad maxaal yiraahda xitaa hooyaday waxay ii sheegtay inay sadaqa ula baxayso hooyaday maxaal yiraahda inay hooy ii noqoto intana waa ii sheegtay insha allah yacni waxa uu sheegay adiga iyo daawadayaasha kale inin adiguna aadan ogeyn daawadayaasha ogeyn hooyada uu sheegayo xanuunka kansarka ayaa ku dhacay waraysi ayaan kasoo qabanay dhowr ee BRIT Somali TV kala kulmi doontaan incredible human being waa yahay ugu dambeyntii daa'uudow sidee wax looga qaban karaa homelessnimadaada ayaad isleedahay hadda waxa ugu adagoo taagan ah iyo arrinta lawyerka oon horeyba soo hadalnay adoo soo koobi wallaahi kolay aniga hadda caawa xaggeysa xarisa buridis way الحمد لله عاو حسك سيحة عاو أفا هاي وحان سيحانا كلي هذه باركينك باركي كانسك سيحة دونا هذه قضا ما شاء الله لوقت قوارد اللي ما لا هذه لا لامي قيسك سيحة باركو خبطونا إن شاء الله محالي لها برينا الشيخ هذا كلي كبرينا بريتي لا يرى هبين كنا وبشقينا وماشى هل كان يل كاسن كو استورنا دونا عبدي واش نقانا بابو دحسي حد كي سحا ان دور جرى حتى لي وسو ورر هبين يعني حتى كهر ما حكى الحمد لله ادي دور جرى لي وسو ورر ادي تبي على كل دون الحمد لله واش نقانا daweyal daawud wuxuu nooga baahan yahay inaan garab istaagno meel kastoo dunida ka joogo ducadiina waa mid aan marnaba wax loo dhiga aysan jirin inaad sujuudooga soo ducaysaan ilaahay subxana wa tacala dhibaatada ka qaado and more importantly qalbigiisa inuu sugo daruuri weeye nin qalbi wanaagsan ilaahay jecel ku xiran waqtiga uu ka hiiliyey weeye iyo qadartu qof walbana siyaabo kala duwan baa loo itixaamaa dadka BRIT Somali TV ku xiran ee dunida daafaheeda jooga 300 oo kun qof kor u dhaafay way idin qiimo mahadcelinayaa ducadiina daawashadiina iyo sida quruxda badan ee aad ugu daqlanaysaan ee daa'uud ula daqlateen waxay daliil u tahay qoys qura inaanu nahay iyo qabiil qura daa'uud inuu dareemo dadka soomaaliyeed ducadoodii iyo karaamadoodii iyo kobankiina oo dhan inuu wada akhriya ama qoraaladii aad YouTube kan ugula wadaagteen iyo weliba Facebook oo ku maadsantiin Daa'uud last word of Sina 4 seconds what would you say mawi cabdi walaal xaan waa mahadsantihiin yacni dadka muslimiinta walaalaha soomaalida waxaa itusteen naxariis waxaa itusteen yacni kalgacayl yacni walaaltinimo naxariis kuwa yacni waa idinkaga mahad celinaan axsantu jisaaka allaahi insha allah ducada ha laysku duceeyo waa idin duceeyaa allah anigana waa idin soo duceynaa insha allah mahadsantihiin yacni adduunka waa intaasaa dhihinaa daawad yaal waxaad daawanayseen daa'uud sheekadiisa xaggiisa kiimadiyuu ahaa kan laftigiisu sidiikii hore uu yiri bulshada soomaaliyeed iyo ducaysiin inuu mahadceliya rabaa dhanka kalena waxaan idin tusiinay xaaladiisa iyo duruufihiisa uu ku sugan yahay maanta inaad wax ka ogaataan maxaa yeelay dad soomaaliyeed oo isku daqlanaya oo isjecel oo isku diira daqlanaya ayaanu nahay garab istaag ayuu u baahan yahay dhabba oo wax ku oola duca ayuu u baahan yahay ii rajin ayuu naga mudan yahay waxaa hadaladiisa ku jirtay waxaan arkay dad i jecel inay jiraan waxaan rabaa inaan few second aamuso aadna ka fakartid muhiimadda ereygaas arrintaasu ay u leedahay daa'uud waxaan ogaaday dad i jecel inay jiraan shaydaanka ayaa igu yiri dunidan isagaga tag oo naftaada ka takhallus waxba kuuma hayse laakiin idinka ayaa sabab u noqday markaan arkay dad i jecel inay jiraan iyo ilaahay raxmadiisa iyo ducadiinii in aan arko.
سيان مقومات عريما قانو الله يدي نوري يا الله داود دادك سوماليه دا برد سومالي تي في داون دونا ايقوه هروي وحرمبا انا وفرتين كاقوضا حكوشينا انا ياكو جعل انا يا رغال الاتري ولاو كيان بارتاهي كرب كاقا نتاقين هاي وحانو كوبالان نوا ويدهامين ايه مالان اني ادوغنا نسمو قلنو وان شاكي سنة مركا دقيقا هي ستسكستو وقتيا نوكرا دويني هاي وقومها دعلنيا مركا قوليسو انت سايان جعلها بسوق بقوي داو ديال انت عمكرا نوكرا ديبو كل مدونا كنت حرادة برد سومالي تي في لابدي برنامج شاكين كوريا نباهيني حديا ايكو سيغان وقوانا حال كان كداو سيد مسعو وفانتي شاكل داود ولا ميستر قولي وقواني ما يكتغل السلام عليكم